kusoo dhawaada warka galabnimo cala sida media. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sarko meel ka furu daa wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo jimcaha akhoodaba xasaasiya inoo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasiya war degdeg ah shirka dhuusamareeb oo lagu kala tagay madaxweyne Axmed Madobe oo ka istaaga shirkaasi isla markaasina shir jaraa'id oo degdeg ah qabanaya. War hadda naga soo gaaray ayaa sheegaya in lagu kala booday shirka dhuusamareeb ee u socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Xog aan shirkaasi ka helnay ayaa sheegaysa in qodobka ugu weyn ee la isku mari waayey uu yahay arrinta gobolka Godo kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasuli waayey in maamulka doorashada gobolkaasi loo daayo Axmed Madobe isla markaasina maamulka Jubbaland si toos u maamula. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba arrintaasi ku madax adeegay. Axmed Madobe ayaa meesha isaga tagay. Axmed Madobe ayaa la filayaa in goor dhow uu qabto shir jaraa'id oo uga faahfaahinayo sida ay wax u dhaceen iyo waxa la isku fahmi waayey sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Madaxtooyada Jubbaland ayaa qoraalka kooban oo ay soo saartay ku tiri madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa goor dhow warbaahinta uga warbixin doono marxaladda uu shirku marayo iyo sababta ilaa hadda xal looga gaari la'yahay arrinta gobolka Godo, taas oo sababtay in heshiis rasmi ahi kasoo bixi waayo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ka socda dhuusamareeb. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu kasoo tago magaalada dhuusamareeb kuna soo laabto Muqdisho isaga oo ballansaday kulan uu berri kula hadli doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaasina warar ayaa sheegaya in halkaasi muddo kororsi uu samayn doono. Isla dhinaca kale, war iminka soo dhacay ayaa sheegaya in beesha caalamka oo isku dayaysa inay baajiso shirka jaraa'id uu qabanayo Axmed Madobe, isla markaasina ay diidantahay beesha caalamka in shirkaasi uu fashilmo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhuusamareeb ayaa sheegaya in beesha caalamka ay bilowday dadaalo degdeg ahi oo loogu baajinayo shirka jaraa'id uu qabanayo Axmed Madobe uu kaga hadli rabo in shirka lagu kala booday. Madaxtooyada Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay hal saac ka hor ku tiri madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa warbaahinta uga warbixin doono marxaladda uu shirka marayo iyo qaabka fashilka ku yimid. Go'aanka Axmed Madobe uu isugu yeeray warbaahinta ayaa yimid kadib markii shirka lagu kala booday iyada oo qodobka ugu weyn ee la isku mari waayey isla markaasina shirka u yahay arrinka gobolka Godo kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasuli waayey in maamulka doorashada gobolkaasi loo daayo Axmed Madobe sidaasina uu ku maamulo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda socda dadaallo xooggan oo ay wadaan madaxweyne goboleedyada kale iyo wakiilada beesha caalamka si shirkaasi loo badbaadiyo. Waxaa jira faham guud oo ah in haddii Axmed Madobe uu la hadlo warbaahinta ay xaaladda si toos ay faraha ugu sii bixi doonto, isla markaasina aysan jiri doonin hab shirka lagu badbaadiyo laguna soo kala tago, taas oo laga hortagayo in ay dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi. Fadlan nala joog, subscribe saar calan sida media. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo deeq raashin ahi gaarsiisay degmada Diinsoor oo in muddo ay xanibneed, wasiirka xanaanada xoolaha dirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamed Sheikh Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar kooban ujeedkiisu ahaa garab istaagga dadka danyarta ahi ku tegay degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay. Wasiir Xuseen Maxamuud Sheikh Xuseen ayaa saddex diyaaradood oo waday deeq raashin ahi oo ka kooban 20 tan isla markaasina ay si wadajir ahi ugu deeqeen wasiirka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna gaarsiiyeen dadka shacabka ahi ee ku dhibaataysan degmada Diinsoor ee gobolka Bay oo ay go'doomiyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiir Xuseen Maxamuud Sheikh oo dadka danyarta gaarsiiyey raashin isugu jira bariis, sokor, bur iyo saliid ayaa ku baaqay in la garab istaago dadka Diinsoor oo uu sheegay inay u baahan yihiin gargaar dhab ahi maadaama ay ka jiraan xaalad bini'aadnimo. Dhinaca kale, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya mudane Xuseen Maxamuud Sheikh Xuseen ayaa kulan la qaatay saraakiisha AMISOM iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in la qarameeyo oo ay xuquuq yeeshaan. Wasiirka ayaana dhankiisa ciidamada ku booriyay dadaalada nafhurinimada leh oo ay ku difaacayaan dadka shacabkaasi halkaasi degan. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya Farmaaji iyo Madobe oo si dirqa ahi u kala badbaaday gacanka hadal kadib markii halkaasi ay isku mari waayaan in madaxweyne Farmaajo uu ku madax adeego gobolkaasi Gedo in weli uu sii hayo. Hase ahaatee, Axmed Madobe ayaa shirka isaga baxay isla markaasina sheegay madaxweynaha waa madax adag yahay, ha layga hor wareejiyo inta aanan xanaaqin. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareejo muhiim ahi, Axmed Madobe madaxweynaha Jubbaland ayaa isaga baxay shirka ka socday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Tallaabadani uu qaaday madaxweyne Madobe ayaa dadaallo ay sameeyeen madaxweynaha Galmudug iyo Puntland kadib ay suura gashay in shirka dib ugu soo laabto
arinta ugu weyn ee ay isku hayaan dawladda iyo Jubaland ayaa ah gobolka Gedo oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ciidamo badan ku daabushay dhowr jeer isla markaasina ilaa iminka gacanta ay ku hayso sida xubna ku dhow shirka ay warbaahinta u warameen Axmed Madobe ayaa si cad u sheegay in uusan wax gorgortan ahay ka gelinin gobolka Gedo oo dastuurka isagu hoos keenay isla markaasina qasab ay tahay in uu maamulo isla markaasina madaxweyne Farmaajo aysan barya ku ahayn inuu ku soo wareejiyo maamulkiisa xaaladda ayaa aad u sii cakrimatay waa saakay ilaa xalay markay madaxweynaha Jubaland oo shirka ka baxay walow dib loogu soo celiyay madasha shirka haddana ma jirto wax xal ahay oo laga gaaray sababtii uu shirka uga baxay Axmed Madobe si kastaba ha ahaatee Axmed Madobe aad uga xanaaqay madax adeega madaxweyne Farmaajo iyo danaha qabiilkiisa uu ka wado gobolkaasi Gedo ayaa waxa uu ku sigtay halkaasi xanaaqiisa in uu kontarooli waayo isla dhuusamareeb ayaynu ku jirnahay shirka dhuusamareeb ka socda oo ay u badan tahay in lagu kala boodo Axmed Madobe iyo dani ayaa diidan sida loo soo magacaabay guddiga doorashada gobollada waqooyi arrinta gobolka ee ciidanka dowladda ka jooga halkaasi iyo saameynta ay ku leedahay iyo xubnaha guddiyada qaar oo shaqaale dowladeed ahi iyo kuraasta la siiyey gobollada Banaadir ee aqalka sare sida hadda muuqata waxaa hadda heshiis laga gaaray qaar ka mid ahay qodobadaasi waxaana xalka noqday sida ay wax u doonayaan Saciid Dan iyo Axmed Madobe sida wararkii u dambeeyey ka soo baxayaan saacadihii u dambeeyey shirkaasi madaxweyne Farmaajo ayaa ku dooday in arrinta gobolka aysan ku jirin qodobadii lagu heshiiyey sanadkii hore halka Dan iyo Axmed Madobe ku doodeen in heshiiska hore ay qayb ka ahaayeen in garbahaaray doorasho lagu qabto sidaas daraaddeedna ay doodu tahay helidda magaaladaasi iyo gobolka oo dhan taas oo u muuqata in ay u dhacday sidii ay rabeen sidoo kale arrinta gobollada waqooyi ayaa la sheegay in ay wax ka beddeleen ayada oo la isku raacay in Cabdi Xaanshi iyo Mahdi Guuleed ay heshiiska gaaraan taas oo siinaysa liminta daqiiqadaha uu shirka socday inkastoo wax kasta isbeddeli karaan iyo madax adeega madaxweyne Farmaajo sidoo kale arrinta gobolka Banaadir ayaaba shirka lagu soo qaadin waxaana sida muuqata heshiis laga gaari doonaa iyada oo aan gobolka Banaadir lagu soo darin arrinta ayaa waxaa saacidaya beesha caalamka oo dalbatay in shirka lagu saleeyo shirkii 17-dii Sebtembar oo aanu gobolka Banaadir ku jirin arrintani ayaa guul kale u ah Saciid Dan iyo Axmed Madobe Saciid Dan iyo Axmed Madobe ayaa laba jeer shirka ka baxay iyadoo markii dambe dib loogu soo celiyey sidoo kale waxaa jiro doodo badan oo weli socda kuwaas oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan waxaa sidoo kale la ogeyn in kadib heshiis kasta ay wax u hirgeli doonaan sida loogu heshiiyey iyada oo dowladda federaalka ay dhowr mar ka baxday heshiisyadii hore si kastaba ha ahaatee lama oga shirkaasi wax uu ku soo dhammaan doono maadaama xanaaq iyo kala booditaan oo durbadiiba bilaabay isla markaasina aanan la ogeyn in madaxweyne Farmaajo u tanaasuli doono ragga ishayaan dhinaca kale shabaabkii xalay weerarka ku qaaday dhuusamareeb oo lasoo qabqabtay qaarna la laayay dagaalyahanna ka tirsan al-shabaab ayaa xalay mar kale weerar hoobiyaal ahay ku qaaday magaalada dhuusamareeb oo shirka wada tashiga ahi madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ugu socdo 10 dagaalame oo watay gaari nooca ay soomaalidu u taqaano qooqan ayaa soo istaagay meel u jirta 1 kilomitir shirka ka socda magaalada dhuusamareeb isla markaasina hoobiyaal ay ku soo tuureen ilaa ay laba hoobiye markii ay rideen ayaa waxaa jiha kasta ugu bilaabmatay rasaas ay ridayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaana halkaasi lagu dilay 8 ka mid ahay halka labadii soo hartayna mid nolosha lagu qabtay midna dhaawac ahi sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen saraakiisha hoggaaminaysay askartii fulisa howlgalkaasi howlgalladani ayaa waxaa fuliyay ciidamada gorgor ee dhowaan la geeyey galmudug kuwaasi oo horey loogu sii diyaariyey meel u dhow goobta ay hoobiyaasha ku rakibnaayeen xubnaha la laayay ee ka tirsanaa al-shabaab